Marwo Deggan Mirage waa gabadhii reer Soomaaliland ee gogosheeda qolka jiifka calanka Soomaaliya ka dhigtay. 6 bilood ayay xirnayd maanta la soo daayay. Markii la soo daayay maanta, arrin kaloo yaab leh oo dad fara badan oo Soomaalilandeesa iyo Soomaalilandba ka xanaajisay ayay samaysay, oo boorama ayaa xaflad soo dhaweyn lagu sameeyey. Waxaa la jaray toorto buluug iyo cadaan oo calanka Soomaaliya ah, iyo weliba sidoo kale waxay xiratay dhar labis ah oo calanka Soomaaliya ah. Buluugga calanka Soomaaliya ee la yaqaanay quruxda badan ayay mar kale xiratay. Intaa kadib maxaa dhacay? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idin soo gudbinayaa Hargeysa madaarkeeda maanta sheeko yaab loo ka dhacday. Ma aqaan wuxuu ka dooray Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, saaxiibo aan nahay, isla markaana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii isna sida la sheegay uu tegay magaaladaasi. Ma aqaan sababta u tegay. Labadaas arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin intaanu gudbin aragtida ayaad nagula wadaagi kartaa. Kulanti wacan. Salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay, waad idin jeclahay. Waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiina Cabdulcaziz Riili. Habeenba arrin ayaa noo qooshan. Marka hore waxaan rabaa saaxiibada qaar oo maalin hore waxaan idhi dadka ku hadla afka Soomaaliga, saaxiibada qaar ayaa ka xanaaqay oo dhahay dadka ku hadla afka Soomaaliga ee channelka daawada ama ku xiran waa inuu ka caroonay. Waxaa ka fiican ummadda Soomaaliyeed inaad tahay, sababtoo ah qof walba oo nool oo Soomaali ah waa Soomaali. Amba Jabuuti ha joogo, amba Kilinka Shanaad ha joogo, amba Soomaali Itoobiya ha noqdo, amba Soomaali Kenya ha noqdo, qof walba oo nool oo maanta Congo joogo, amba Belgiumka iyo Faransiiska ha joogo, dhalashada ha qaato, qof walba jinsigiisa Soomaali ah waa Soomaali. Raaligelinaan ka bixinayaa saaxiibada isoo qoran oo ka maasantihiin. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay, saas ha noo ahaato. Balse saaxiib, haddii adiga aad tahay saaxiib igu cusub, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe tiraado, kadibna aad muuqaalka share garayso oo aad gambaleelka furato si muuqaalada ay kugu soo dhaceen. Saaxiibadii hore haddaad kamid tahay, waxaan ku sheegnaba ma lahan, maalin kastaan ku dhahnaa muuqaalka share like, balse subscribe buu ku yahay adiga muhiim badan ma lahan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo isle markii loo fiirisiino isku dhow oo labadaba Soomaaliland ku saabsan. Waan jeclahay saaxiibada Soomaaliland, magaalada Hargeysana maalin waa imaan doonaa. Waxaa la xiray marka hore, intaan u gudbin arrinta ku aadan walaasheen Deggan Mirage oo 6 bilood u xirnayd. Maxaad u xiratay labiskaas calanka buluugga ah qolkaaga jiifkana ugu hardhatay oo aad gogol uga dhigatay? Oo aad u jeedaan saas inay u samaysato markii hore loo xiray. Maantana mar kaleeta markii lasoo daayay magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey, oo sida aad u jeedaan hadda u labisan labiskaas ayay xiratay. Intaan u gudbin marka hore, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku aadan xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo jeelka liinta ku cabay. Waxaa la yidhahdaa mugta Hargeysa qofka la xiro jeelka liinta ku cabaya, liintaas saxbiya been miya ma aqaan aniga, laakiin Mustaf caawa jeelku jiifaa. Waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho, markii uu gaaray magaalada Hargeysa madaarka laga qabtay waa la xiray. Waxaana jira sharci Soomaaliland oo ku aadan qof xilka haya Soomaaliya oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo aan ogolaansho ka haysan Soomaaliland amba aan xilkaasi ka tanaasulin inuusan magaalada Hargeysa tagi karin. Si kastaba, Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow xoogaa wuxuu siiyey musharaxa hataa xildhibaan hataa magaalada Hargeysa u tagay, wuu xiran yahay caawa. Xogta la sheegayna waxay tahay in ciidamada laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen oo xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow xabsiga ay u dhaadhiciyeen. Arrintaasi ma rabo waqti badan in aan idinkaga lumiyo, amba xogteeda maanta dhan ayaad news ku arkayseen meelo badan badhaabadhaa kataa. Laakiin Mustaf, waxaan leenahay free Mustaf Dhuxlow wariye la xirlay arki jira aniga markaas ali jira free wariye hebel, laakiin xildhibaana la duubtay musharax madaxweyne waa wareey waxbaa ka dhacay. Waxaan u soo laabanayaa maanta war farxad leh ayaa kasoo yeeray Hargeysa, kaas oo ku aadan in jaalka amba xabsiga laga sii daayay walaasheen Deggan Mirage oo ah marwo Soomaaliyeed oo muddo 6 bilooda u xirnayd hal arrin kaliya. Maxaa qolkaaga jiifka sariirtii gogosha calanka Soomaaliya mara ka samaysan aad ugu gulatay? Maxaad ugu gogoshay? Maxaad ugu firaashtay? Ayay firaashkaas waxay u xirnayd walaasheen Deggan muddo 6 bilood ayay xirnayd. Waa la qaylo dhaamiyey
meel walba loo galay cid walba la hadlay hay'adaha xuquuqul insaan ka hadlay laakiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhagaha ayay qam ka siisatay ugu dambeyn Ilaahay ayaa qoray oo xilliga qoraalkaagu u yahay ayaa lagu soo deynayay maanta ayaa la sii daayay saaxiibayaal gabadhaasi markii la soo daayay munaasabad aad u ballaaran ayaa loogu sameeyay magaalada Boorame oo isugu jirtay soo dhaweyn qalbidhis saaxiibadeed ayaan u sameeyay saaxiibadeed ayaan u sameeyay munaasabadaasi oo ahayd mid ay ugu talagaleen in ay muraalka ugu dhisaan ama qalbiga ay ugu qaboojiyaan laakiin arrinta u yaab badan waxay tahay mar labaad xafladdeedii u dhacday xafladdii degan marka la sii u dhacday waxay u dhacday si ay dhibsadeen marka la Soomaaliland toorto waxa la sameeyay calanka Soomaaliya laga sameeyay toortaas idin muuqda saas ayaa laga sameeyay midabada calanka Soomaaliya uu leeyahay waa blue calanka ah iyo midabkaas kale ee cadaanka ah toortaasi ayaa la jaray sidoo kalena ayadu waxay ku soo labisatay dharka blue ah ee calanka Soomaaliya intii munaasabadda ay socotay waxay ku shaaxday oo shaaxa ay ku cabaysay koob isna ka samaysan calanka Soomaaliya arintaas oo markale halisteeda leh balse gabadhaan markaan waxay joogtaa Boorame magaaladii ay ka soo jeeda ayay joogtaa suuragal ma tahay markale in loo xiro arintaas gabadhaas maadaama markii hore gabadhaan loo xiray maxaad ugu labisatay calanka Soomaaliya oo aysan jirin kiis iyo faldambiyeed ay kale ay gashay ma laga yaabaa markale in arintan dhibaato ay ku gasho oo loo xiro markale maxaad ugu labisatay dharka calanka Soomaaliya ka samaysan arintaas ayaa tan ugu weyn ee la hadalhaya iminka balse waxay u muuqanaysaa xaaladu iminka in sidii hore ay ka duwan tahay kadib muddo 6 bil ah oo ay jeelka soo leeftay waxaana wajigeeda ka muuqanayay farxad aad u ballaaran oo ay muujinaysay iyadoo gacanta ku haysatay koob calanka Soomaaliya ka samaysan waxaana loo sameeyay toortaha idin muuqday calanka Soomaaliya ah taas oo markale gabadhaan ay ku muujinaysay in ay muujinayso farxad iyo geesinimo ku aadan in wali ay haysato fikirkeedii ahaa inay jeceshahay calanka Soomaaliya haddaba daawada sidaad u aragtaa go'aanka gabadhaan ee markale aynay ku labisatay calanka iyo xariga xildhibaanka Muusef Shacaal Luxulow oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya dhammaanba arrimahaasi aragtidaada hoos noogu reeb qoraalna noogu soo qor si aan xogta iyo arrimaha kalena iskula wadaagno oo aan qoraalka hoose uga sheekaysano dhammaan aragtidaada hoos noogu soo reeb waad mahadsantahay muuqaalka intaan kusoo gabagabaynayaa warbixinta halka ayaan kaga gudbayaa intaan dib u kulmayno nabadgelyo.